waxaanu wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracadasho oo qodobada xilligan aan barnaamijka kugula wadaagi doonno waxaa ka mid a guuldarrada imaaraadka carabta ruushka iyo masar ka soo gaartay doorashooyinkii dalka liibiya iyo guusha dowladaha qatar iyo turkiga ay gaareen sidee ayuu caalamka ugu falceliyay guusha doorashooyinka dalka liibiya loo qabtay maxay tahay sababta loo beddelaya dastuurka dalka turkiga iminka uu leeyahay iyo sirdoonka maraykanka oo sirdoonka sacuudiga ka gaabinaya xoogihii amni ee uu siin jiray maxay tahay sababta qodobadaas ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracadashow waxaan ku hormari doonaa sababta loo bedelaya dastuurka dalka turkiga kadibna arrimaha liibiya ayaan eegi doonaa dastuurka dalka turkiga ee haatan ka jira gudaha dalkaasi laguna dhaqmo ayaa la sameeyey sanadkii 1982 markaasina waxaa wax laga bedelay 19 jeer toban jeer oo ka mid a waxaa wax ka bedelay xisbi xaakimka iminka talada dalka turkiga haya ee cadaaladda iyo horumarka halka 9 jeer ee ka horreysayna ay wax ka bedeleen xisbiyadii kala duwanaa ee dalka turkiga maamulayay wax ka bedelistii ugu dambeysay ee dastuurka haatan lagu maamulaya dalka turkiga ayaa ahayd qorshihii lagu bedelay awoodda madaxweynaha dalka turkiga kaas oo la siiyey awoodda baarlamaanka iyo go'aan qaadashada dalkaasi xisbiga erdogan ayaana aaminsan inta uu jiro dastuurka dalka turkiga mar walba la filan kara afgembi maadaama dastuurka markii horeba ay sameeyeen ragga doonaya inay afgembiyaan dowladda haatan jirta sidaasi aaweedna si wax looga bedelo ay tahay xaaladda afgembi ee dalkaasi turkiga ka dhici lahayd in qasab ay tahay in gebi ahaanba dastuurkaasi wax ka bedelis lagu sameeyo wargeysyada dalka turkiga ayaa qoraya in madaxweyne erdogan qorshaha lagu bedelaya dastuurka uu horeyba uu u sii gudagalay isaga oo doonaya kahor doorashada cusub ee dalkaasi turkiga ee 2023 in la soo gabagabeeyo si aysan arrintani caqabad xooggan aysan ugu noqon xisbiyada kale ee mucaaradka khubarada falanqeeya siyaasadda dalka turkiga ayaa aaminsan sababta ugu weyn ee dastuurka haatan loo bedelaya inay tahay maadaama xeerarka iyo qodobada badankood ay yihiin kuwa milatari oo awood xoogan siinaya ciidamada qalabka sida sidaasi aaweed awoodda milatariga oo ah mid inta badan lagu fuliyo afgembiyada ayaa waxaa la doonayaa in meesha laga saaro si xukuumadda iyo maamuladaba ay u noqdaan kuwo uga awoodda badan gacantoodana awoodda ay soo gasho waana habka ugu fudud ee afgembi milatari looga badbaadin kara mar kale dalka turkiga warbaahinta aljaziira ayaa daabacday macluumaadka ku saabsan inta ugu badan shacabka dalka turkiga inay aad u taageersan yihiin qorshaha madaxweyne erdogan uu doonayo inuu wax kaga bedelo dastuurka islamarkaana uu ku soo dhiso mid cusub sida macluumaadka lagu helayo balse xisbiyada mucaaradka ayaa walaac xooggan ka qaba in haddii uu hirgelo qorshaha dastuurka cusub lagu dhisayo in awoodda dalka oo dhan ay gacantii u geliso madaxweynaha meeshan ay ka baxaysa awooddii baarlamaanka ee aqlabiyadda wax ku ansixinayay si loo bedelo dastuurka haatan jira oo loo hirgeliyo mid kale oo cusub waxa uu ku hirgeli karayaa inay cod u qaadaan baarlamaanka dalkaasi kadibna ay ansixiyaan 3 meelood 2 meel waxaana xusid mudan in baarlamaanka dalka turkiga uu ka kooban yahay 600 oo mudane ansixinta baarlamaankaasi kadib waxaa natiijada ka soo baxda la horgeyn doonaa madaxweynaha dalka turkiga si uu ansixiyo ama uu baarlamaanka u dib ugu soo celiyo si wax looga bedelo qodobada qaar sidaasi awgeedna erdogan si uu qorshahaasi bedelidda dastuurka u hirgeliyo waxaa muhiim ah inuu haysto codka golaha shacabka ee dalka turkiga 3 meelood 2 meel waxaa xusid mudan in isbahaysiga dadka kaas oo ay ka mid yihiin xisbiyada kala duwan ee xisbi xaakimka ee cadaaladda iyo horumarka xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniyadeed ay baarlamaanka ay ku leeyihiin 337 xubnood waana wax ka yar 3 meelood 2 meel maadaama la doonayo 400 oo cod si dastuurkaasi wax looga bedelo sidaasi aweed waxaa qasab ah inay helaan codadka qaar ka mid a xubnaha xisbiyada kale ee baarlamaanka ku madela haddii middaasi ay suurtogashana waa guul kale oo u soo hoyatay madaxweyne erdogan haddaba madaxweyne erdogan wuxuu doonayaa in dastuurka milatarigu sameeyo sidoo kalena awood badan u ogolaanaya meesha in laga saaro si aysan dalkaasi mar kale aysan ugu dhicin iskudayo afgembi oo dowladda lagu rido sidoo kalena awoodda oo dhan taliska maamulka ee gacanta ugu soo gasho kuwaas oo toos u magacaabi kara madaxweynaha waa sababta ugu weyn ee loo bedelaya dastuurka dalka turkiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb mahadsanid liibiya ayaan eegaynaa guusha ay gaareen wadamo dhowr ah iyo guuldarrada wadamo dhowr ah oo danaha liibiya isha ku hayay ka soo gaartay doorashadii jeneva ka dhacday balse marka hore aan eegno sida ay wax u dhaceen iyo wadamada dunida siday u soo dhoweeyeen
Wadamada dunida ee awoodda leh qaarkood ayaa soo dhaweeyay guulihii laga gaaray dhismaha dowlad ku meel gaar ah oo loo dhisay gudaha dalkaasi Liibiya kadib markii muddo shan maalmood oo wadahadallo ay ka socdeen magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Doorashadan ayaa ka dhacday magaalada Geneva ee dalka Switzerland kadib markii 74 xubnood oo qayb ka ahaa guddiyadii wadahadallada ee dhinacyada Liibiya ay doorashay ku qabteen magaaladaasi iyada oo doortay madaxweyne iyo sidoo kale ra'iisul wasaare. Ilaa 4 xubnood ayaa loo doortay hoggaanka ku meel gaarka kuwaas oo la doonayo in dhammaadka sanadkani gaar ahaana December 24-2020 heer doorasho ay gaarsiiyaan gudaha dalkaasi Liibiya. Wadamo dhowr ah ayaa waxa ay soo dhaweeyeen wadahadallada iyo guulaha laga gaaray doorashadan, waxaana ay sheegeen in ay tahay mid ay ku sii garab istaagi doonaan dadka Liibiyaanka inay hore u socdaan oo ay yeeshaan dowlad wax ka bedasha dhibaatooyinkii muddada 19 sano ka badan ka jira gudaha dalkaasi Liibiya. Dowladda Jarmalka oo muuqatay in ay si dadban ay ugu lug lahayd dagaaladii Liibiya ka soconaya ayaa soo dhaweysay doorashadii ka dhacday magaalada Geneva. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka Heiko Maas ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in dhammaanba dadka Liibiyaanka ah ay sameeyeen arrin lagu taageeri karayo kadib doorashadii ka dhacday gudaha dalkaasi loona baahan yahay in gabi ahaanba xabad joojin dhaqangasho ay geergasho gudaha dalkaasi. Doorashadaasi dowlado badan ayay niyajab u tahay dadka hoggaanka ku soo baxay marka la eego, halka dadka qaarkii ama dowlado kalena ay aad ugu faraxsan yihiin maadaama dadka iyaga ay doonayeen ay qabteen hoggaanka dalka Liibiya. Dowladda Talyaaniga gaar ahaana wasaaradeeda arrimaha dibadda ayaa hambalyo u dirtay shacabka Liibiyaanka taasoo ku aadan guulaha natiijada laga gaaray doorashadii ka dhacday magaalada Geneva. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Talyaanigana waxa uu sheegay hirgelinta golahaasi madaxtinimo ee dalkaasi Liibiya looga baahan yahay in doorasho wanaagsan ay gaarsiiyaan dalka Liibiya sanadka 2020 dhammaadkiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale soo dhaweysay arrintan. Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Ingiriiska, xitaa Mareykanka ayaa la sheegay in ay door weyn ku lahaayeen dhaqangelinta heshiisyadan, waxaana lagu waramayaa inay si aad ah u soo dhaweeyeen kadib qoraallo ka soo baxay wasaaradahooda arrimaha dibadda. Dowladda Turkiga ayaa si aad ah u soo dhaweysay arrintan, waxaana ay sheegtay in guulo la taaban kara laga gaaray doorashadii Geneva ka dhacday. Waxaa dowladda Turkiga, Qatar iyo dowladaha kale ee la safnaa dowladda fadhigadu yahay magaalada Tripoli u soo hoyatay guul weyn, maadaama dadkii iyaga ay doonayeen ee hoggaanka dalkaasi ay ku soo baxeen. Haddaba waxaan eegaynaa taariikhda iyo sidoo kale macluumaad kooban oo ku saabsan xubnaha loo doortay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku meel gaarka ah dalka Liibiya. Xubnahan ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen guddiyadii wadahadallada ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay ku shirsanaa magaalada Geneva. Golahan oo ka kooban ilaa 4 xubnood ayaa waxaa loo kala doortay madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo xubno ka tirsan golaha madaxtinimada ee dalka Liibiya. Madaxweynaha golaha dalkaasi Liibiya ayaa waxaa loo doortay Maxamed Yunus Minfi. Madaxweynaha waxaa xubnaha isaga ku wehelin doona Musa Alkoni. Sidoo kale Cabdullaahi Xuseen Allafi ayaa xubno ka ah golahaasi madaxtinimada ee dalka Liibiya. Laakiin Cabdulxamiid Maxamed Dubayba waxaa loo doortay ra'iisul wasaaraha ku meel gaarka ee dalka Liibiya. Aan eegna taariikhdooda kooban. Cabdulxamiid Maxamed Dubayba waxa uu dhashay sanadkii 1988-dii, wuxuu ku dhashay magaalada Misraata ee waqooyi galbeed dalka Liibiya. Waxaa la sheegay inuu yahay nin ganacsade taajir ah kaas oo ku lug lahaa arrimaha siyaasadda muddooyinkii ugu dambeeyay. Waxaa xitaa la sheegay inuu yahay nin madax bannaan oo ka madax bannaan siyaasadda wareegsan ee dalkaasi Liibiya. Kadib markii la riday Macamar Al-Qadaafi 2011-kiina, waxaa la sheegaa in uu ahaa ninkii hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee dalka Liibiya ka dhisan oo koox duq ah, gaar ahaan Al-Ittixaad Club kuwaas oo ka dhisan gudaha dalka Liibiya. Maxamed Dubayba waxa uu aasaasay sida la sheegay golo loogu magacdaray ama dhaqdhaqaaq loogu magacdaray mustaqbalka Liibiya ama Liibiya Future, kaas oo la sheegay inuu taageero uu kaga helay qabaa'ilada degan dhanka galbeed ee dalka Liibiya. Waxaa la sheegaa xitaa in uu haysto shahaadada dhanka masterka ee injineeriyadda taas oo ku soo qaatay gudaha dalka Kanada. Aan eegna ninka loo doortay madaxweynaha Maxamed Yunus Minfi, waxaa la sheegaa in uu ku dhashay gobolka Tabruk ee dalkaasi Liibiya. Waxaa xubin uu ka ahaa golaha kongreeska ee dalka Liibiya, waxaana uu soo hogaaminayay 2012-2014-kii. Wuxuu horey u taageeray dowladda Fayez al-Sarraj ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Wuxuu ka soo horjeestay dagaal ooga General Khalifa Haftar, xitaa isaga oo ku noolaa deegaan la sheegay inay ku xoogganaayeen ciidanka General Khalifa Haftar. Wuxuu soo ahaa safiirkii dowladda Liibiya u fadhiya magaalada Athens ee caasimadda dalka Griiga ka hor inta aanay isku dhicin Griiga iyo Liibiya, maadaama Turkiga iyo Liibiya ay kala sixdeen heshiiskii isfahamka dhanka badda ku saleysnaa. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu kasoo qayb qaatay arrimo dhowr oo la isku dayay sidii dagaalka looga joojin lahaa gudaha dalkaasi Liibiya.
hadii aan egna Muusa Alqoni waxaa la sheegaa in uu ka soo jeedo qabaailka lagu magacaabo Tuareg, waxaa la sheegaa in uu sidoo kale ka soo shaqeeyay wadamo dhowra. Alqoni ayaa la sheegay inuu dhanka diblomaasiyadda iska casilay maadaama Mali uu ka soo shaqeeyay kadib markii Muammar al-Qadhafi la sheegay in uu weydiistay in uu dagaalyahanno uu ka keenay qabaailka uu ka soo jeeday si gacaankii ama dhibaatooyinka dalkaasi Liibiya ka socda looga hortago. Wuxuu ku biiray golo fadhigoodu yahay magaalada Banqaasi ee dalka Liibiya. ugu dambeyntii cabdullaahi xuseen allafi haddii aan eegno ninkaasi wuxuu ahaa xubin ka tirsan golaha wakiilada ee dhanka galbeed ee dalka liibiya gaar ahaana deegaanka zaawiya lagu magacaabo wuxuu si aadow kaga soo horjeeday jeneraal khaliifa xaftar waxaa la sheegaa in uu muddo badan uu isku dayay sidii xabajoojin looga dhaqangeli lahaa gudaha dalkaasi liibiya haddaba golahan waxay haystaan muddo sanad ka yar oo waxaa la doonayaa in ay doorasho ay gaarsiiyaan gudaha dalkaasi liibiya haddaba maxay arrintan ka dhigan tahay marka la eego dagaalada liibiya ka soconaya wadamada reer galbeedka ee wadamada kala duwan ee ku lugta lahaaba waxay guul ee u tahay isbahaysigii ama dhinacii uu hogaaminaya dalka turkiga oo qatar iyo dowlado kale ay ku jiraan sababtoo ah baa la leeyahay xubnaha ku soo baxay hoggaankan waa kuwo iyaga saaxiibo dhow la ahaa waxay arrintani dhabarjab iyo guul darraba ay ku tahay imaaraadka carabta masar iyo ruushka oo taageeraya jeneraal khaliifa xaftar jeneraal khaliifa xaftar xubno ka tirsan oo uu ka mid ahaa ee guddoomiyaha baarlamaanka caqiila saalax ayaa dadkani la tartamay laakiin ma aysan helin sababto a 39 codood ayaa looga guuleystay waxaana ka dhigantay guuldarro weyn oo dhabarka loo saariyay jeneraal khaliifa xaftar aragtidaada qaybta hoose ku reeb qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda maraykanka ayaa sheegay in maraykanka uu damacsan yahay inuu xadiday isdhaafsiga macluumaadka sirdoon ee ay la leeyihiin boqortooyada sacuudiga waana arrin qayb ka ah ku dhawaaqistii madaxweynaha dalka maraykanka Joe Biden ee ahayd in Washington ay joojinayso taageerada ay siinayso howlgallada ama isbahaysiga boqortooyada sacuudiga ee hogaaminaysa ee dagaalada ka wada gudaha dalka Yemen afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda maraykanka Ned Price ayaa waxa uu yiri sida uu madaxweynuhu yiri waxaan soo afjaraynaa dhammaan taageerada maraykanka ee ku aadan howlgallada weerarka ee dalka Yemen oo ay ku jiraan heshiisyada iibinta hubka ee arrintaasi la xiriira waxaa kaloo aan joojin doonaa isdhaafsigii macluumaadka dhanka sirdoonka ee u dhexeeyey boqortooyada sacuudiga iyo sidoo kale maraykanka maraykanka ayaana xulafada uu sacuudiga hogaamiye ka caawin jira arrimo aad u badan oo ay ka mid yihiin dhanka hubka iyo xogaha sirdoonka lamana yaqaana sida ay isku maarayn doonaan sirdoonka sacuudiga oo horey ugu tiirsanaa xogaha ugu badan oo ay ka heli jireen dhigooda maraykanka falanqayntii siyaasadda arrimaha sirdoonka ee maraca dasho waa intaa qaybtan qayb xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo